waxaan arkaynay nin dan oo adaasina ah oo wasaarad la keenay oo gabadhii wasiirada ahayd ku oranaya waa kala kacsan tahay wallahi kala kacsanaantu waa xaqiiq gaaba kala kacsan yani inuu shaqada ku hayay ahayd qodobadan xuquuqda shaqaalaha ah waxaan qabaa waxaan u bogaadinayaa xildhibaankii igoo horreeyay oo runtii waan ilowsanaa xildhibaankii igoo horreeyay baa maternity leave ka soo hadal qaaday oo runtii xasuusiyey aad u mahadsan yahay xildhibaanka maternity leave kana in haweenaydu marka ay dhasho ay hesho fasax shaqo waa in meeshaan ay ku jirto iyadana qodobka shanaad faqradda shanaad qodobka isla qodobka 22aad qof kasta oo shaqaale ah gaar ahaan haweenka waxay xaq gaara u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumayn faquuqid takoorid goobaha shaqada waxaan qabaa qodobkan in lagu soo daro sidii xildhibaan kowshil uu sheegay in laga ilaaliyo ka faa'iidaysashada duruufta iyo in xeer lagu soo saarayana inay meeshan ku qoran tahay ogo ay gadaal ku qoran tahay laakiin xeer specifica in kan laga soo saarayo oo xeer keligiisa uu leeyahay oo anti harassment low ah duruuf iyo howlaha ka qabsada gabdhaha meelahan wax la imaajin garayn kara maaha runtii marka waa in anti harassment lowgaas waxaan arkaynay nin dan oo adaasina ah oo wasaarad la keenay oo gabadhii wasiirada ahayd ku oranaya waa kala kacsan tahay wallaahi kala kacsanaantu waa xaqiiq gaaba kala kacsan yani inuu shaqada ku hayay ahayd haddana wuu sii shaqeeyaay oo meeshii waa iska joogaa isagoo wasiiraddii kala kacsanayd la jooga waana khalad weyn marka arrintaasay anti harassment lowgu wax laga kabsani kara maaha waa in anti harassment low uu jiraa waa qurux badan tahay kanaa tahay kii kalaa tahay qofkii qurux badan allaa qurux badnaysiiyey raggaba qayb qurux badan baa ku jirta macid baa commentida isagoo qurux badan baan dhaafnaa marka gabadha quruxdeedii kala kacsanaanteeda iyada u taala waa in mataqaan arrintaas anti harassment lowga lagu soo daro meeshaa qodobka lixaad isla faqradda dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay goobaha shaqada ku helaan sinaan buuxda waana in loo fududeeyaa qaab kasta oo suurtagelinaya shaqadooda xeerka naafada inay ku soo baxayo arrintan waa in la qoro goob walba oo shaqo oo aan tagno ma laha qaab uu qofkan naafada ahi uu u soo geli karo qofkan baahi gaar ah buu qabaa anigu waxaan aaminsanahay naafo inay tahay qofka maskaxdiisu dhiman tahay laakiin qof ilaahay subxaanah wa tacaala maskaxdiisa u dhammaystiray naafo maaha marka qofkan baahi gaar uu leeyahay baahidiisa gaarkaa waa in halkaa lagu caddeeyo in xeer laga soo saari doono specific ku ah arrintaas qodobka 23aad faqradiisa labaad qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka helo khayraadka dabiiciga ma fahmin sida wuxuga helayo khayraadka dabiiciga ma wuxuu asagu leeyahay buu ka helayaa ma wax asaga specific u ah proportion khasab ah baa jiraya oo laleeyahay sareedo oo ah muwaadinad soomaaliyeed waa inay 1% ka heshaa khayraadka dalkan miya siday u qoran tahay iyadana ma fahmin qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka helo maaha waa inuu wax ka helo khayraadka dabiiciga ah mana loo qaybinayaa ma fahmin iyada oo laga ilaalinayo ka faa'iidaysiga xaddhaafka ah hadduusan ka faa'iidaysiga xaddhaaf ahayn qaar ma guran karaa oo qaar ma iibsan karaa oo qaar ma qaadan karaa xaddhaafna proportion nooceeya weeye yacni 1% miyaa la ogol yahay 2% miyaa la ogol yahay xaddhaafkaasi qiyaas noocee ah buu noqonayaa haddaan 10 geed gubo oo aan dhuxulaysto ma xaddhaaf baa mise xaddhaaf maaha xaddhaafkuna wuxuu u baahan yahay inuu qeexnaado wax laga wado qodobka 24aad faqradiisa labaad dowladdu waxay si khasab ah hantida ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud qof kasta oo hantidiisa dan guud awgeed loola wareego wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay magdhow caadil ah caadilka laftirkiisu waa mid intaaya hadday $10,000 isiyaan gurigayga 100 kun ahaa oo aan 100 sano deganaa oo awoogeygii 3aad ku dhashay ma caadil bay noqonaysaa arrintaasi haddii 10 kun la isiiyo caadil maaha teeda kaleeto dastuur dimuqraatiya waxaan dhahnay dalkan dimuqraati buu ku dhisan yahay wax khasab bay ku qaadanaysaa kastoo waxay u eg tahay xoog yabaad teeda kale meeshaan waa in lagu soo daro qodob ka hadlaaya dowladdu iyadu ma iibin kartaa marka gurigaan hadda aan ku jirno dowladdu hadday damacdo caawa ku soo dhacday inay iibiso maxaa u diidayaa waa inay jirto wax loo diidayo waddankan dhulalkiisii sida la doonaa loo iibsaday xukuumadda dawaa'irtii ay lahayd sidii la doonaa loo gatay sidii la doonaa loo sarifay ayadoon baarlamaan lasoo marin mudanayaal idinkoon aan sixinin baa dhulalkii oo dhan la iibsaday
محاس الله أورانا يا أنت الله يسكها يسوا خسر كأنت الله قاطع اللي يسكده الجيني هاي ضبطك كلا يسكها يسان وإنه يكون عبده ماشان ويكون قاي حنتها حقوق ذلك. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة